iyada oo maanta ay ku beegnayd maalintii shanaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa magaalada shiikhe gobolka saaxil ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbigaasi dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha xisbiga waddani ee degmada shiikh waxayna halkaasi ku soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayeen taageerada xisbiga isbeddeldoonka ah ee waddani markii ay soo dhammeeyeen socodka waddooyinka magaalada waxay isugu yimaadeen xafiiska xisbiga waddani ku leeyahay magaalada shiikh halkaas oo ay taageerayaashu khudbado dhinacyo badan taabanaya kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada kulmi dowlad kasta oo waddanka soo martay waxbay qabatay taa waa la qirayaa midaa wax qabani ma jirto taariikhna ku qoraysa kulmiyo bixi aad waddanka yeeshay maxamed xaaji ibraahim cagaar oon isaga lahayn oon halgankii soo marin oo gudabay markaa inagoo odhan bayna casiibku ku cabayay sida kulmiye ee ayaynu talada u dhiibay ya sida jirida isaga wasiifan kale wasiifan kaleoo sharaf leh inagoo ku jira kulmiye aad baan idiin soo dhawaynayaa weliba gaar ahaan waxaan soo dhawaynayaa oon hambalyaynayaa haweenka reer sheekh waayo waxaan ii muuqanin raggii reer sheekhe halkan waxaa iiga muuqda haweenkii reer sheekh hablihii hooyooyinkii labaduba waa dhayi berigii hore waxaa la qaadnay magaalada qurxo in la yidhaahdo bariyo galbeed bay leeday shoo sheekhna bariyo galbeed bay leeday haddaba reer sheekhow barigii burxo waa wadani barigii burxo waa wadani bariga sheekhowna wadani kaale bariga sheekhow kulmiya wax maalin la cuno iyo wax in loo dhiibo iyo jaga yaroo laysa siiya ayuu cod ku doonayaayo laaluusha yaan layna marmarinin inagu xamarna shaqo kuma lihin shuraakana lama nihin cidda u dhowee la shuurtaa la sheekaysataa waxa weeyaan waa xisbiga kulmiya waxaynu ognahay jamhuuriyadda soomaalilan sida ay ku dhalatay iyo qaafkay ku timi iyo halgankeedu usoo marray ayaynu xusuusannahay waxaan leenahay imankana insha allahu tacaala jamhuuriyadda soomaalilan ha guulaysato been idiin sheegi maayo salaadiikda soomaaliland aad yaqaan ayaa cabdiraxmaan ku kala waaqay saa daraaddeed reer sheekh in badan baa u baaqay reer sheekh in badan baa dhibaatadaas saacid siciid axmed timireyse telefishinka caalamiga star magaalada sheekh